Smaliland, Hanolato, Smaliland, Hanolato, Smaliland, Hanolato. Somaliland waa dalkayga labaad. Maalin farxad wadan weeyaan aad baan u hambalyeynayaa. Marka Somaliland ku waxa la aqoonsan doonaa markii ugu horeysa ina bulshadeeda aqoonsadaan wadankooda. Inay mar walba midnimadoodii adkaystaan. Id kale marka dabadeed way noqonaysaa. In dowladayaal hadda waxa garabkayga taageen gudoomiyaha jaaliyadda Pakistan ee Somaliland oo markaas uu dabaaldegaya state oo kamay oo ku beegan markii Somaliland xurriyadda kala soo noqotay dadkii isku jira Soomaaliya walaal soo dhow markii ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa umada Somaliland oo dhan meel walba jooga aad baan u faraxsanahay Somaliland waa dalkayga labaad marka alxamdulillaah maanta waxaan u sameynay jaaliyad ahaan dowladda hoose hargeysa waxaan u codsanay inay meel siiyaan oo aan qurxin karno oo bulshadii aan wax kordhin karno mar hadda waddanka joognay badan marka dowladda hoose iyagana waan mahadcelinaynaa mayorkii hargeysa iyo degmada 26 June gudoomiyihiisa aad bay soo dhaweeyeen arrinkan marka waxaa la siiyey golada sare idaacadda idaacadda iyadoo markii horena kulli wad arki jirteen goladiisa ahayd waqti kooban waxa ahayd saddex shoo kula harsina markaa la fasaxay in meesha la qurxin karo la hagaajin karo fasaxa markaan helnay alxamdulillah saddexda shoo gudihiisa maanta kulli muqaalka social media-da indhahaad ka daawan doontaan insha allah sida laga dhigay kaasina maaha wax kale ujeedadii waxa ahayd in la muujiyo oo walaaltinimadeenna oo inaan mar walba farxaddii iyo murugadana mar walba garab istaaganahay alxamdulillaah maanta dabaaldegnay madaxweynaha waxa soo hormarnay maalin farxad wadan weeyaan aad baan u hambalyeynayaa jeclaalahaad in Soomaaliland la aqoonsado oo ay beesha caalamka ka mid noqoto kasab meeshaan joogno sidaan ku sheegayaan waxaan jooga 15 sano in ka badan saddex aroor oo halkan dhasheena oo iyagoo somalilander baan odhanaya anugu because iyagu uma bedelin meel kale marka somaliland saasaa la aqoonsan yahay annaga mar walba waxaan dadaalnaa waxa alli waxa noqdo inaan wax kordhin lahayn aan dadaalno dowladan waxaan ka codsannaa inay garab istaagaan wixii caawimaada iyagoo dhinaoga laga rabo hadday samayn lahayn insha allah waayahay haddii aad dalka ay ku noqoto oo mustaqbalka aad madaxweyne Pakistan ka noqoto adiga ahaan somaliland aqoonsi ma siin lahayd tee aanu waxaan leeyahay adiga ahaanti waan aqoonsanahayba markii horeba saddexdeeda aruur saan ku sheegay halkan bay dhasheen saddexda aanu ma idhaahdo Pakistani waa Somalilander mar haddii dhulka Somaliland dhasheen iyagu waa Somalilander marka Somalilandku waxaa la aqoonsan doonaa markii ugu horeysa inaa bulshadeeda aqoonsadaan wadankooga inay mar walba midnimadoodii adkaystaan id kale marka dabadeed way noqonaysaa markii hore waxay horeysaa inaa idinka is aqoonsadaan adiga mudan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها